داود يالو حان كسوغن هاي ولي ميد كميدا سيجوينك غروه حافظ هانتو وداك غارهان اسكول كدرويش هادو حان لكولا ناي ميد كميدا دادكم هالك ربين ايمان تسكد ديوان كليان سودو ولا مقعا كبلو ولا الوا محسن تاي مقعا محمد عويل هيبي انا وشلا اس ديوان كلي هاد داد وايلة يدد اهلو حافظ دابان كياني مركا وانا محسن تاي اقول waye wastiwaan kale say bal ka waran in barnaamijkani wuxuu ku cusub yahay garowe iyo guud ahaan Puntland ba bal sida lagu ugu shaqeeyay shaqada sida uu socoto iyo dadka say isu diiwaan gelinayaan marka aragtid sagula muuqata wallahi waxa ugu muuqata si wanaagsan dadku horta diiwaan gelinta markii loo sameeyay aniga shalay baan imaaday maantana waa arkaasay u socoto nambarku waa badan yahay dadka diiwaan gelinaya oo kitiska yaala meesha dhalinyarada ka shaqeynaysa dhalinyaro loo tababaro xadaarad iyo mataqaana shaqo howlkarnimo ka muuqata joogay si wanaagsan bay ahayd marka haddana waa arta deadline soo dheer yahay iyo soo durba maartay u fiday u soconayo dadku si dhaqsale u gudbayaan ardayda laftirkoodii waxbay baranayaan oo geeska iskuul qaybti waxba lagu baranayo waa arta de waa isku wada shaqada waddanka waxaan u arkaa si inay tahay arrin wanaagsan oo sidii loo yeesho maxay waas leedahay kaaga dhigan tahay inaad maanta mashala is diiwaan gelisay marka xigana aad maaragtay awood u yeelan doonto qofka rabto inaad maaragtay ogolayaasha deegaanka inaad doorato walaal waa mahadsantahay anigana wax weyn bay iga dhigan tahay deegaankan iyo dalkana wax weyn bay uga dhigan tahay anagu dee maanta qof dhalinyaro waxbartay baan ahay ka mid ah dhalinyarta waxbartay waddan ku nool waxay iga dhigan tahay inaan aniga miisaankayga iyo maskaxdayda iyo aqoontayda aniga iyo inta lamid kaaba ay miisaan yeelato oo dadku codkooda wax u gooyo oo ilbaxnimadooda wax u goyso oo xadaaradooda wax u goyso oo waayo aragnimadooda wax u goyso oo ummadda inta qayimka iyo ixtiraamka iyo macnaha garaadka sani ay noqoto in dadka cod kale oo waddanka hogaamiya oo masiirka iyo siyaasadda jaangooynteeda iyo dalku jihadi uu aadayo inay qayb ka noqdaan dadkii waqtiga iyo maalka la soo geliyay taa way iga dhigan tahay waxay kaloo iga dhigan tahay in maanta waddankeena waxa ka socda mashaariic horumarineed oo ay ka mid tahay infrastructure-ka waddanka sida dekedaha iyo laamiyada haddii dadka maalgashadayaasha caalamiga ah ama ummadda kale ee Soomaaliyeedba aynan arag inay noloshoodu meesha ay tagayaan bilan ka mid ah ay tahay meel ay akhyaarkooda u dooranayaan codkooda ka soo baxayaan miisaan iyo dowladnimo iyo nidaam uu ka jiro ma soo dhiiranayaan sida awgeed si aan mashaariicdeena iyo maalgelinta waddanka la geliyay u dhiirigelino oon adduunka u soo dhaweyno u muujino in meeshan wax ka noqon karaan oo noloshooda ka u dooran karaan waa inaan dadka tusno inay doorasho jirto oo dadku codkooda iyo akhyaarkooda wax ku saleeyaan sidoo kale waxaan rabnaa inaan soomaalida ugu noqono dad soomaalida u hoggaamiya meesha wanaagsan oo aan role model u noqono soomaalida kale oo aan dowladnimadii lasoo dhisiyo 30 sano iyo ka badankaba aan u noqono community ama deegaan ama state horumar ka gaaray sistemkii la rabay ee dimuqraadiyadda ee federaal sistemka ahaa inuu fidayo oo uu sidii la rabay u socdo oo aan Soomaalida kale ugu noqono dad ku hoggaamiya meesha waddanku u higsanayo ma ogtahay macaamiliin bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda dara xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac gali lambar sirreedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmil waad ku guuleysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank